علي حاجي يتيم كيسة أو مدعاوية قبل قابضة هاوشن كسور تقليي دادك انت عليك من السقوك كاني وسيرك وأم هذا علينا يا أصور نوعها هولا هو هيوينو ينوي ما هذا أنا كلا قيب قالوا وحن سدوا كلي سدوا دوبة وقوم هذا علينا يا مدنئي مروين مضح لليرو دمر أضي تدكال كان السقويم إن العاو وقت جينا وصهرتان وحنو أنك الفايدين سندونا إن شاء الله وحن كعذر دارين يا الله واحمد بنت الآن وإلى مالك الدسي مال كمدة حيث نور الشيء قيب كمدة ددك آدو تاجرنا نها واحد بدلنا عن ربينا لماذا إن يسوع رجال ويدي ومر والبوح يجوه رستاجية واحد دين شيء جيا بوجا عبارة اللي له هذا ومنسوي بدن كучيران قبل يبقى كучيرة aan dulka Puntland goboladeedu ay ka kooban tahay gobol ba sidaan u rabay inaan tagayo waxaan u tagi lahaa marka qofka akhriya halkaas uu ka heli doona halkan aan joogno markaan maray waxaan lahaa garow aan ku sii guul lahaa geediga hore ee golahi talaax baan lahaa galin ka dhaanteeye geeyi gamaaniye daraawish waxay geeyay kaga yaacday galcada haduu jiro rag uu garan wixii yaalay taariikhda goob baan lahaa daba gooyadii gobol kasta waxaan u tagi lahaa halkaas gaarka ah waxa kale oo ka cudur daarinaya hadii aad nin weyn tahay oo aad ka hadlaysid arrin laba dhinac u dhaxaysa inaad dhexdhexaad u muuqato waxaan ka xumahay dooda federaalka iyo xiriirka dowladda federaalka iyo gobollada halka uu marayo inay ugu adag tahay inaad dhexdhexaad ka noqotaan waa ka cudur daarinaya waxaan idiin dulmarayaa qoraal kooban meelaha qaarkoodna waa ku hakan doonaa rag kale oo khubara oo banalka oo qaarkood baan badidooda iga aqoon badan baa yaa buuxin doona wax iga dhimanaada su-aalahana waan wadaagi doonaa burburkii dowladdii ku dhisnayd taliska kali talisnimada ee soomaaliyeed iyo dagaalkii ehliga ahaa ee ka dambeeyey wuxuu keenay in dib loogu noqdo hab qabiili ah iyo nidaam hogaamiyo kooxeedyo oo hormuud u noqday dagaaladii lagu hoobtay dagaaladaas dhibta dad iyo maal ay geysteen ka sakow waxay xididada u siibeen wadaniyaddii iyo dowladda iyo dowladnimadii soomaaliyeed taasoo keentay in la is-aamini waayo oo beelihii dagaalamay kala fogaadaan dadaal badan oo dowlad goboleedka igad iyo beesha caalamku isugu tageen iyo gogol nabadeedyo sannado qaatay oo Jabuuti iyo Kenya fidiyeen waxay keentay in dib loo yabyabo dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan habka federaalka waxaa kaloo la qoray dastuurka qabyada ah oo aas-aas u noqday soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed raggii dastuurka qoray qaarkood caawa meeshay nala fadhiyaan waa ammaan gooni ah oo Puntland leh doorashada habka federaaliga ma ahayn mid laabla kaca bal waxaa loo arkay xalka keliya ee soomaali laysugu hayn karo loogana fogaan karo habka litalisnimo oo ahaa sababtii keentay burburkii soomaaliya sidaa darteed waxaan qormadan ku eegaynaa meesha uu marayo mashruuca federaalka dastuurka iyo habka federaalka in habka federaalku yahay furaha nabad u raadinta soomaaliya waa mid muuqata hordhacana waa kusoo xusnay muhiimadda la siiyey federaalkan waxaa u marag ah in qodobka koowaad iyo afraad si cad loogu qeexo oo ay weheliso in ku dhaqanla'aantiisu dambi tahay qodobka koowaad ee dastuurku wuxuu oranayaa soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah leh gobonnimo dimuqraadi ah oo ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka xisaabta badan iyo cadaalad bulshadeed الله سبحانه وتعالى كسكو أود دن وحال شرعية أود دن وحال شعبك وحنا أقول استعمالي ستوصة
iyo isagoo adeegsanaya hay'adihiisa uu u xilsaartay si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda. Waxaa reeban in qof ama qayb ka mid a bulshada sheegato gobonimo jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ama u adeegsato si u gaar ah. Gobonimada iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa lagu maxadgudbaan. Qodobka afraad ee dastuurku wuxuu oranayaa: shareecada ka sokow dastuurka jamhuuriyadda federaalka waa sharciga dalka ugu sarreeya, isaga ayayna xukuumaddu u hoggaansamaysaa, wuxuuna hagayaa halabuurka iyo go'aanada siyaasadeed ee qaybaha dowladda oo dhan. Sharci kasta ama tallaabo maamul oo ka soo horjeeda dastuurka, maxkamadda dastuuriga ah ayaa awood u leh burinta sharcigaas ama tallaabada maamul si waafaqsan dastuurka. Inkastoo ayaan darro tahay in dastuurkii la qoray 2009 uu weli qabyo yahay, haddana run ahaan wuxuu u taagan yahay meel wax laga bilaabi karo, maadaama uu koobayo xeerinayo dhammaan arrimihii waaweynaa ee saldhigga u ahaa dowlad federaal. Haddii lagu dhaqmana, waxaa hubanti ah inuu horumar u horseedayo, taasoo ay marag u tahay guulihii ilaa hadda la gaaday. Xaaladda guud ee dalku marayo: halkan markaan marayo, intaanan qoraalka gelin, waxaan rabaa inaan wax yar oo laga yaabo inay iska caadifo tahay ka hormariyo. Dalku dhaqaale iyo amni isku mid ma ahayn. Meelo nabad iyo maamul awood badan ka jiro oo Puntland ka mid tahay, oo Soomaaliland ka mid tahay, iyo meelo nabadeed oo adkaatay iyo meelo soo kabanaya, marka isku xaalad ma ahayn. Laakiin haddana dalku ganacsi iyo isku socod wuu isku firaayo, dal kala googo'an ma ahayn. Marka waxaan waxoogay ka taaban doonaa meesha hadda dalka xaalku marayo oo sidaan ka afeeftay laga yaabo in la dhihi karo ama uusan ahayn dhexdhexaad ka ahayn. Iyadoo laga duulayo dastuurkan, waxaa suura gashay dhismaha 5 dowlad goboleed oo xubno ka ah federaalka iyo Soomaaliland oo gooni isku taag goosatay. Dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalku waxay ka kooban yihiin dalkoo dhan. Waxaa kaloo suura galay in la dhiso golayaal shacbi iyo tiraba 3 jeer in la bedelo madaxweyneyaal si nabad ah oo demuqraadiyad ah. Waxaa haddaba ayaan darra ah in meeshii hore looga sii socon lahaa ay muuqato walaac xoog leh oo laga qabo in dib loo noqonayo, mashruucii federaalkuna qarka la adlaado. Walaacaas wuxuu salka ku hayaa arrimo dhowr ah oo khatartooda wata: kow, ka gaabinta la dagaalanka argagixisada. Waxaa muuqata in dagaalka argagixisada ku wajahnaa loo leexiyey duminta maamuleed goboleedyada iyo la dagaalanka mucaaradka rayidka ah iyo ciddii aan gurbaanka u tumin dowladda federaalka. 3, musuqmaasuq aan hore loo arag. Waxaa shacabku u jeedaan in dhaqaale aad u fara badan oo ama horumarka dalka ama loo isticmaali lahaa ama argagixisada lagula dagaalami lahaa loo adeegsanayo burburinta iyo sandulaynta xubnaha dowladda sida gobollada iyo hay-adda sharci dejinta. Dhaqaalahaas oo badidiisu ka imaanaya dalka Qatar oo sida loo isticmaalay aan cidiis weydiin. 3, baalmarka dastuurka. In dowlad goboleedyadii dastuuriga ahaa la burburiyo iyadoo la adeegsanayo awood ciidan iyo laaluush, in loo diido shucuubta gobollada dalka inay doortaan madaxda dowlad goboleedyadooda si waafaqsan dastuurka qaranka, laguna qasbo shakhsiyaad xukuumadda federaalku wadato, in habdhaqan kalitiisnimo ah ka muuqdo madaxda federaalka iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ah la weeraro, mararka qaarkoodna ay dhacday inay dad ku dhintaan, in shuruucdii taabanayay danaha dowlad goboleedyada oo ahayd in lagala tashado intaan baarlamaanka la geynin laga tallaabsado si aan dastuuri ahayn baarlamaanka loo geeyo,
xayiraada Jubaland lagu soo rogay oo nuxurkeedu yahay in hawadii Soomaaliya loo isticmaalo hub lagu la dagaalamo maamul dastuuri ah oo xubinka federaalka iyo ciqaab wadanka Soomaaliga. Qodobka xiga, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka waxaa lagu doodi karaa inuusan jirin xiriir macno leh oo ka dhexeeya xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka. Dowlad goboleedyadu waxay u kala qaybsan yihiin laba qaybood: kuwa la sanduuleeyey oo madaxdii dadku doorteen laga saaray, madaxa xukuumadda federaalku wadatana ay hogaaminayaan. Kooxdaas waxay ku qasban yihiin inay u hoggaansamaan madaxda federaalka iyo koox difaacanaysa xuquuqdooda dastuuriga ah oo raba in xiriirka xukuumadda federaalka ay la leeyihiin uu noqdo mid waafaqsan dastuurka. Kooxdaa horeen soo sheegnay waxaa ka mid ahaa, waa inaan soo sheegay, waxaa ka mid ah South West, Hirshabeelle iyo Galmudug. Gobolka Banaadir weli looma samaynin maqaamkiisa. Kuwa difaacanaya dastuurka oo raba inay xiriirku ahaado mid dastuurka ku dhisan waxaa ka mid ah Puntland oo ah hooyadii federaalka oo aan xiriir la taaban kara la lahayn xukuumadda federaalka. Jubaland iyo xukuumadda federaalka xiriirka ka dhexeeya waa mid colaadeed. Xukuumadda federaalka oo ku guuldareysay inay xukunka u dhiibto musharax ay wadato waxay diidan yihiin aqoonsiga hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland waase u tabarlaayay. Soomaaliland oo ahayd in lagala xaajoodo gooni isutaagga wax hadal haya ama wada shaqaynah lama laha xukuumadda federaalka. Fiiro gaara xiriirka xumaaday ee xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu wuxuu sababsanayaa mowqifka madaxda u sarreysa ee xukuumadda federaalka oo ilaa intii la doortay si dadban iyo si toos ahba ugu hawlgalay weeqidda habka federaalka iyo soo nooleynta habka litalisnimo ah inta tabarta u saamaxdo. Tan waxaa hortaagan shacbiga iyo dowlad goboleedyada oo rabo in la raaco habka federaalka ah oo ah kan keliya ee lagu heshiiyey haddaan loo awood sheegan. Tusaalooyinka ugu waaweyn ee federaaldiidnimada madaxda xukuumadda federaalka waxaa ka mid ah: kow, kala diristii golihii wadatashiga ee madaxda sare leadership forumkii lagu hogaaminayay dalka si wada jir ah oo ay xubno ka ahaayeen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada; laba, rididdii hogaamiyihii rug cadaag ahaa ee baarlamanka iyo maxkamadda sare; saddex, in baarlamanka iyo maxkamadda sare loo dhiibo madax gacan ku rimisa oo madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu wataan. Qodobka xiga, isku milanka awoodda sharci dejinta iyo tanfulinta. Tallaabo tilmaan u ah rabitaanka kala talisnimo ee madaxda ugu sarreysa ee xukuumadda federaalka waxay ahayd in si inqilaab ah ay u ridaan hoggaankii baarlamaanka. Waxaa kaloo golaha wasiirada lagu daray xildhibaano aad u badan oo lagu amray inay xukuumadda naqdin karin. Waxaa sidoo kale gunooyin dheeraad ah loo qoray xildhibaano badan si ay nacamliyaan u noqdaan. Tani waxay keentay isku milanka labada awoodood ee dowladda, waxaana meesha ka baxday kaalintii baarlamaanka ku lahaa kormeeridda xukuumadda iyo hubinta ku dhaqanka dastuurka. Xaqiiqa aan la diidi karin waa in baarlamaanka hadda jira waxba ka duwanayn kii xilligii Jeneraal Maxamed Siyaad Barre ee sacabweynaha ah. Waxaa shaki la'aan ah in wax allaalihii wixii madaxweynaha ama ra-iisul wasaaruhu ay rabaan cid su'aal ka keeni kartaa ay jirin, xitaa haddii ay dastuurka garab marsanta. Tabar xumo ka imanaysa inayn dalka gacanta ku haynin iyo inay Soomaalidu ku adag tahay aqbalidda xukunka litalisa mar kale ayaa keliya ka hortaagan madaxda hadda jirta inuu dalku noqdo keli katalis habka federaalka aana daaqadda laga tuuro. Doorka beesha caalamka muddadii dheerayd ee ay soo kaca ku faysay dib u yagreelidda dowladda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD waxay ku lahaayeen door muuqda, ha ahaato taageerid dhaqaale ama isku keenidda kooxaha isdiidan ama ku cadaadinta ku dhaqanka dastuurka. Doorkaas wuxuu inta badan watay gacan maroojis madaxda sare markii ay ka baydhaan tubtii lagu heshiiyey ama ka meermeeraan
qabashada doorashooyinkii la muddeeyey. Haddaba ilaa intii la doortay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo, doorkii beesha caalamku wuxuu noqday mid mayd ah una nugul hal dhinac. Sababtu waa maxay? Inkastoo ay mudan tahay in la isla qiyaaso, waxay aniga iigu muuqataa inay sababo u yihiin dhowr arrimood, siiba igad iyo Maraykanka. Doorashadii madaxweyne Trump waxay hoos u dhigtay muhiimaddii Afrika guud ahaan, gaar ahaanna Soomaaliya. Safaaradda Maraykanku aan muddo dheer lahayn safiir waxay garya gar la'aanba u taageeraysaa xukuumadda federaalka, caalamkuna dhab ahaan Maraykanka kama hor imaadaan. Isbeddelka Itoobiya oo haysa guddoonka igad ka dhacay iyo heshiiskii ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya ee isku darka hoonka wuxuu wiiqay doorkii igad. Waxaa kaloo ayaan darro ah in shacabka Soomaaliyeed iyo golayaasha dowladda loo sharxin xitaa qodobada heshiiskaas koobayo. Doorka Qatar waxaa muuqata in Qatar maalgelinayso ololaha federaal dumista iyo ka badan. Su-aashu waxay tahay maxay gadanaysaa? Su-aalaha qaarkood dadweynahan u dhaafaya iyo baanalka. Su-aasha kale waxay tahay doorasho ma dhici kartaa 2021 hadday doorasho caynkeeabayna noqon kartaa? Marka la eego, marka lagu xisaabtamo waqtiga harsan oo dhan hal sano iyo dhowr bilood, marka la tixgeliyo maqnaanshaha heshiis siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo inaan guddiga doorashooyinku ilaa hadda soo saarin hannaan doorasho suuragal ah, marka aan ognahay xaaladda amniga dalka oo meesha ka saaraysa hal cod iyo hal qof, waxaa caddaan ah inayn dhici karin doorashadii la sugayay. Waxaa xitaa adag in habkii 4.5-ka oo laga soo guuray haddii laga maarmi waayo aan lagu noqon karin, sababtoo ah xidhiidhba kama dhexeeyo dowladda federaalkeedii iyo dowlad goboleedyadii. Maxaa dhici kara marka? Waxaa qura oo dhici kara, suuragal noqon kara, wax ay malmaluuqatay dowladda federaalka oo siday rabto u samaysatay. Laakiin sidaa hadda u muuqdo, sidaan soo tilmaamay, way adag tahay in la dhihi karo doorashaa dhacayso. Su-aal baa ku jirtay outline-ka BDRC ah, guddiga doorashooyinku xaggee kaga jiraa hannaanka dowliga ah? Guddiga doorashooyinku waa mid dastuuri ah oo ku cad qodobka 111-aad xarafkiisa ga oo qeexaya waajibaadkiisa iyo inay ka madax bannaanaadaan xukuumadda. Su-aasha markaa taagan waxay noqonaysaa ilaa intay ka madax bannaan yihiin xukuumadda federaalka? Isfahmi waaga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah muxuu saameyn ku yeelan karaa doorashooyinka? Taa waan ka soo hadalay, ku noqosho ma laha. Is-hardanka adag ee u dhexeeya ama isdiidka federaal doonka iyo kala talisnimo doonku muxuu keeni karaa? Isku soo xoodhiga waxaa suuragal ah in dib loo guuro. Hardanka iyo ismariwaaga noocaas ah waxaa ka dhalan karaa khataro aan la saadaalin karin, oo ay ka mid yihiin in argagixisadu ku soo xoogaysato dalka oo aad hadda saansaankeeda ka arkayso xamar inay si toos ah hadda uga dhex muuqdaan, in qabiiladu furka tuuraan oo dib loogu noqdo dagaalkii ehliga ahaa ama wax u dhow. Hadday xaaladdu halkaa taagan tahay, xaggee laga aadaa halkan? Waxaan jeclaan lahaa inay noqoto taa hadhowta dooda iyo banalku xoog saari doonaan. Aniga waxay la tahay haddii habkii federaalka ahay ee lagu heshiiyey oo runtii awood badan siinayay xukuumaddii federaalku, madaxdii federaalku ay diideen oo qarka u saaranahay in ama la dagaalamo ama dib loogu noqdo kala talisnimo, in si kale loo dhigo, in hab ka sii baahsan la aado oo ah confederation. Confederation-ka dhowr nooc buu noqon karaa. Mid wuxuu noqon karaa, tusaaleyaal baan soo qaadnay, waxaan islahaa waxaa ugu dhow Switzerland iyo Imaaraadka, inay dowlad goboleedyadu noqdaan hay-ado madax bannaan, waxooda maamusha,
isku tagoodana dawladda federaalka waxay ku heshiisiin ay u qabato dawladda federaalkuna shaqooyinka ay qabanayso kharashka ku baxaya iyo waxay u baahato dawlad goboleedyadu bixiyaan. taas waxay meesha ka saaraysaa marka xiriirka hadda bilcagsiga inuu xagga kale isku rogo haddii habka confederationka la aado. ragga hadda talada haya taasi waa ku adkaanaysaa, laakiin waxoogay kabtan halka ku daraya dhinaca waqooyiga waa niman hadal badan oo naanaysay u bixiyaan dadka. marka nin dhiig fadhiya lagu naanaysi jiray oo magaalada burca guddoomiye looga soo dhigay magacana aada u necbaa yaa wuxuu abhiyey inaan magacaa la dhihin. nin baa ku yidhi aan u malayn inuu halkan fadhiyo, war dadkan ma taqaanida intaan magac kuu bixin maa kaaga u qadinta. ninkii buu la diriray oo la kala qabtay, deedna cidda hadaa la waayey. maalinka dambaa oday wax ka soo waayey ninkii, yuu yidhi waa ninka naanays malahaan jiray. marka mid baa intuu dhegta afka u saaray buu yidhi wuu diidaay dhiig fadhiya la oran jiray. waa niga wallow waa xaar fadhi uu yidhi. ninkii wuxuu kambayn u galay in dhiig fadhiya la oran jiray. marka haddaan baahasha sii fogaynoon habkaa baahsan gayno war federaalka nagu soo celiyay inay tagto waa dhici kartaa. waxaan jeclaan lahaa inaan intaan ku soo gabagabeeyo wixii su-aalaha iyo banalka waxay ku darayaanna iyagaan u daynaya waa